بسم الله الرحمن الرحيم وانا قو بشير قرادة هاد المديد وحانشوغا دقمدي هارو ريس او جكتشيغو جرتا افرتن كيلومتر او قرى قياس اهان والاباتن مايل وادار كامبورتي ودقمدي عصبايد ومقا عابي مدحويني هوري سيو عرقتان حقا و لاميجي وينا جكتشيغا صوب حيي حقاس وابيره ان حقنا داركتان وابورتي حرو ريس ايوه مقالدي انتبه وحن رباينا ان انتوصو ان بدن واحد مغلي جرتين حرمر بدن بعدلك لقارسيي بقول كيبا بقول اها ان بدن بانو كهذا اللي ان بيها ايو نوع ايهين مركابر واحن رباينا ان نلد عوتان نلا عرقتان بيها اي هايستان حرو ريس ان ايوه halkaad aragtaan biyahaas hadda ay gabdho u sii wataan iyo booyadahaas meesha ay ka dhaamiyeen iyo nooc ay u dhaamiyeen ma rabnaa inaan dulgeyno si aad u aragtaan biyaha nooc ay yihiin ama dadka bilaabanka ay cabayaan assalaamu alaykum adeer alaykum salaam biyahan wal cabaya sama ha waxaad ka soo dhaamiseen barkada barkada ka soo dhaamiseen ha qasabad ma laha magaaladu weelaa wax la farawini marka kana biyeedina ha kana xitaa marmar la waayo xidhaba kana waa laftiisa la xidhaa ha barkada doorka barkadana laftida la xidhaa ha okay bas waa yaa dhir si socdo waa yahay ha meena biyaan maadaama xun yihiin ma meena nahay biyaad oo nadaafad aan nadaafad lahayn ha kuuna madabtan ha kuuna madabna biya kale ma jiraan ma jiraan ilmaha yar nooc ba okay madaragtan okay hada waa saaro dhigu ku yalaaba wadaasina meesha ka cabta barkadii baan hadda galeynaa barkadan saad u aragtaan loodu way ka cabtaa oo loodu way ka cabtaa bal ilaahay baa idin ku dhaartay kaalay fiiri biyaha ay ee horreys habayaan biyaha la cabayo degmada aan hadda ka hadlayay ee horreys ee u jirta 40 kilometer waxay cabayaan biyahaas iska daa cabitaane waxaad dareemi kartaan waxa ku dhex yaala iyo qashinka iyo sida ay yihiin iyo caafimaad darrada waxa dhex yaala qashin aad u fara badan waxaad in badan maqli jirteen horumarku waa 100%. waxaan in badan idiin sheegnay in waddanku biyo la'aan yahay oo magaalada jigjiga aynan biyo haysanin waxaan idiin sheegnay barkadihii la odhan jiray waa la qoday ama ceelalkii waa la qoday inay propaganda ahaan jirtay dowladdii hore iyada oo aan dadku ayna biyo haysanin oo ayna baad haysanin marka waxaa tusaale idinku ahaa caddayn ka mid ahaa caddaymihii iyada oo ay horreys 40 kilomitir keliya ay u jirto biyaha la cabaya nooca uu yahay fiiriya ilaahay baana ku dhaartay hoosta waxaa kaga yaala wakaa fiiriya wakaas biyahaas ayaa la cabayaa oo lasoo dhuranayaa ood arkayseen waa ka jeerikaamadu wakaas biyahaasaa lasoo cabayaa waa la kala miirayaa marka la kala miiro kadib ee la shaandheeyo ayaa waxaa cabaya qof siday yihiinna waad arkaan all of them waxaan dowladda cusub u sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay horumarkii laga sheekayn jiray maadaama been iyo propaganda ahaa inay horumar dhab ahaa ummadda gaadhsiiso oo waxyaabaha ugu horreeya ay biyaha iyo baadka yihiin waad mahadsantihiin intaan isku soo noqonayno ee meelaha meel la mid ahaan in soo tustoonno